qaaday sharaftan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa garaad sheekh xuseen siciid xasan waxa uu sameeyey ismadii nabadeynta u timi magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari kuwaas oo ay hogaaminayaan islaam bashiir islaan cabdulle iyo suldaan siciid suldaan cabdisalaan qaaday sharafta waxaa sidoo kale ka qayb galay ismada gobolka bari aqoonyahanno iyo marti sharaf kala duwan qaar ka mid ah ismada gobolka bari oo munaasabadda ka hadlay ayaa soo dhaweeyey ismada kale ee nabadeynta u jooga boosaaso ismada sharafta leh iyo garadka dhammaantiin inta ka soo qayb gasha kusoo dhawaada magaaladeennii boosaasood waa idinka mahadcelinaynaa safarka aad nagu timaadeen intiinii joogtayna iyo howlaha aad u haysaaneen ummadda iyo musaalaxooyinka iyo khayrka wadaaniin aad iyo aad baanu idinka mahadcelinaynaa waxaan ka mahadcelinaynaa casimada sharafta leh xadiis baa ahaa lam yashkuru naasa laa yashkuru llah qofkii aan u mahadcelin ummaddiisa hadday wanaajiso ilaahayna uma mahadceliyo waxaan leeyahay isimow soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba magaaladiina boosaaso qadadatan sharafta leh waan inuu ku soo dhaweynay waana wax waajib nagu ah idinkuna naga mudantiin waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada soo dhawaada garaad sheekh xuseen siciid xasan ayaa dhankiisa soo dhaweeyey isimada sharaf iyo wanaag bay noo tahay beel ahaan iyo qoys ahaan in soo dhaweynta maanta ay insha allah naga aqbaleen isimadii iyo wafdiga ballaarnaa ay soconayay annaguna sharaf iyo wanaag bay noo tahay waana ku faraxsannahay imaatinkooda ay u yimaadeen mas-uuliyaddoodii marka horeba ilaahay subxaanah wa tacaala u sakhiray oo ay wadeen waa tii mid ka mid ah meeshii wax ka dhacan puntland inay u gurmadaan waa wax ilaahay ku ikraamay waa shaqo cajiib sulx daata bayn sida ilaahay qur-aanka ku sheegay oo nebiga noo sheegay sal alay wasalam islaax daata bayn waa wax weyn waana wixii garanaysaa puntland ay ku dhisnayd falilaahi alxamd in had iyo jeer dadkaa ma garanaysaa hoggaanka ee dhaqanka ay u istaagaan dabkii qarxaba inay baktiyaan oo ummadda ay ku kala hogowtaan oo sulxii iyo wanaaggooda ka shaqeeyaan ujuurtooda waxaa annaga siin karna maaha laakiin cinda allaahi bay ku leeyihin aayadihii la akhriyay waa maqlaynay laa khayra fii kahiira min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas insha allah isimadii joogay gobolka bari u yimaadeen iyaguba hawl quraata ay ka wada shaqaynayaan insha allahu tacaala si siman baana looga wada shaqaynayaa aan annagana u soo dhaweynaynaa ilaahay idamkii ka isima ahaan iyo ka qoys ahaanba insha allahu tacaala soo dhawaada magaalada walba magaaladiinni bay ahayd haddana hawl baa u timaadeen ilaahayna uu inagu guulaynayaa si wanaagsan ayaa wax walbana insha allah ku socdaan kuna dhammaan doonaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin suldaan siciid suldaan cabdisalaan iyo islaam bashiir islaan cabdulle ayaa ka mahadceliyey qada sharafta lagu maamuusay qada sharafta iyo soo dhaweynta ay beeshan inoo fidisay waa ku mahadsan yihiin ilaahay idinka jirsiiyo aad baa ugu mahadsantihiin waa idiin duceynaynaa khayr iyo barako iyo barwaaqo iyo horumar baan ilaahay idinka rajaynaynaa sidaa noo soo dhaweyseen iyo sidaa casuumadda noogu sharafteenba waa ku mahadsantihiin howlihii aan u nimid oo noo socday meel fiican bay insha allah rajaynaynaa inay ku dhammaato waa idinku soo biirnay dadaalkiinnii isimadu wadeen xuqaashu wadeen ganacsatadu waday culimmadu waday waanu annaguna qayb ka nahay wixii magaaladan ka dhacayna si aad uga xuntihiin baan annaguna uga xunnahay sababteedana weeye midda aanu halkan u nimid ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu intaas nooga ekaysiiyo maanta sanad cusub baa bilowday khayrkiisana allahayna siiyo qabiilada halkan nagu casuntay oo qabiilo runtii ballaaran oo saldhiga weeye puntland markii la aasaasay oo garowga lagu dhisay oo halkan la yimid qabiiladii ugu horreysay oo gogosha dhigtay bay ahayd oo saldhigga ahayd taariikhdaasay leedahay qiimo gaaray noo leedahay ilaahay khayrka idiin ziyaadsho waa mahadsan tihiin qadar cabdulqaadir xuseen warbaahinta s b c boosaaso hadal
oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.